waxaan u dhiibay weysadiiin oo xogaa Yurub ay ugu jiray ayaan ka warabay laba nin oo kale oo markaa dul taagnaana waxay rabeen ninkan waan garanaya iska taga weysadii baan dhigay markay iga tageen baan ku wari war hebel bal war saasuu isagoo wuxuu anigu maahi ninkaad sheegayso war meel hebel ahayn meel maahi waxaan hayaa cabdiraxmaan daar caynaasha meel garanay anigu markaa horta waxaan u haystaa inuu isagii yahay laakiin warka yare dee ka soo yarba maxay ugu ku dhuumanayo qorigaaga meel baan sidoo waxaan sidi meelahaan u malaa ku xaseeyey uu dee ku tuuray meel yaroo musiix noocaas wuxuu daro walbaan ahaa qoriga maa sida dabadna gaariga inay dhaawaca ururinayay ayaa noogu yimi meeshii isagoo dhaawacaynii gurguraya ayaan ku yidhi qaada kanna waa dhaawacaynii gaarigii waa la saaray waa lala dhaqaaqay isagoo dhaawacaynii saaran adigu inaan hablihii la joogay ciidamada inaan ka mid a ayaa marka qoroojable ay marayaan ayaabalo ninkani ku ag jiifaa ma ahay dhaawacaynii waa dhaawacii faqiska isagoo saa u jiifo buu cunaa qabtay sidiibuu ku uu naftii kaga saaray dabadna qoroojable bay meydkiisii ay ku tuureen baan maqlay adugu galabtii baan tegey salaxli halkii dhaawaca dhaawacii baan dhex maray oo anoo ma dhinkii raadinay waa ninkii caanka ahay dhaawac ahay halkaa masigta kaga taalay dhaawacani warka uu hayo oo laysuuda sheegay waa qoqosli cabdiraxmaan ma ninkii faqash kaabada raadinaysa yaad ku yidhi faqash buu ahaa waa ruu hantii la sheegay ninkii cunaa la qabtay ee heblaaya sheegtay ee lagu ridayin halkaa qori jable ilaahay aabekoona waan cadhooda kii cunaa qabtay maa yidhi mee markaas isaguna waxba kamu dambeyn daawadayaal kusoo dhawaada qayb kaloo ka mid a barnaamijkeenni waaye joog waa cabdiraxmaan daahir caynaashe iyo qayb kaloo ka mid a barnaamijkeenni waaye joog waxaynu isla maraynay iyadoo oo lagu jiro dagaalkii 1988kii oo ay ciidamadii dowladdu soo waayeen dhaawacii dhimbaryaale tignikaday wateenna qayb ka mida laga qabsaday cabdiraxmaan bal war runo halkaa nooga sii ambaqaad runtaa halkaasi inoo joogtay in dagaalkii habaasweyn dee qoladii faqashka ahayd meesha laga qabsaday raafiic iyo hub kaleba laga soo jiitay ay daba weerad ka yaran sameeyeen dhibriyaale oo dhaawacinu yaallo ilaahay ka qariyay halkaana weliba lagala hadhay gaari bebe markaa waxay ahayd aydeed bay ahayd runtii dagaalo badan baa dhacay oo jiidaha ka kala dhacay oon yarayn anigu laakiin dee intii aan ka warhayay ayuunbaan joogu un baan dee ka warramaya halkan airbootka waa la soo weeraray laba jeer iyo saddex jeer waxay ahayd mooyaane oo mararka qaarkood iyagoo ciidamada dee tobnaad oo kale iyo ciidanka saddexaad iyo labiyo tobnaadba dhammaantoodba ay weerara ku qaadeen markaa halkaa horta khasaare badan baa ka dhacay labada dhinacba waxaan xusi karaa kii ugu dhaawaca badnaa inuu ahaa ka iskuulkii salaxli qolalkiisi halkii dhaawaca laga dhidhigi jiray dhammaantood ay buuxsameen oo miinadii reer jalfist iyo wixii la odhan jiray oo airbootka ku wareejiyeen weliba dhinaca galbeedka oo ciidankii SNM hore ay ka soo galeen ciidamadii kale dee cusbaaye adigu markii dambe iyagu waxay ka soo galeen dhinaca bariga jihada bariga ay ka galeen ilaa ayay way yimaadeen raadaarka iyo qoryihii antergaraafka ahaayo way soo gaadheen oo ciidamadii xaggan ka soo galay bariga waxa wataa la naxariistay aabo iyo nin kale oo isna abaanduulaha uu ahaayo ninkaa magaciisii maxamed ma haya laakiin magaciisa waynu heli doonaa maalintaa ninkii abaanduule aabo ahaa markii dambe ay samaysay faqashtu dee dhabarjabinaya wax sameeyeen ciidankeennii galbeedku ka soo galeen ay ku dhacay
meenada faraha badan leeyahay waxa isla kaceen oo ay ciidankan oo deeraadaarkii iyo aaggii soo galay oo ilaa rin webigii laamida soo gaaray ay ku sameeyeen yacni dabar jibin. Marka ciidankan uu ka soo baxay ninka baanduulahana waa lagu qabtay, rag kale way ku dhinteen. Dhacdadaasi dhacday ahayd maalin kale, iyadana haddana mar labaad waa la weeraray. Kaa dambe waan la socday, laakiin hal ceeryaana ayaa ariga ku habsatay oo waa la mari meel alaaliya wax la arkaba wallaahi muhirgelin dagaalkaasi. Laakiin deer buka dushiisa la yimid biyoxidhka, iyadana maalintaa waa la weerarayay, iyadana ciidan baa galay halkaa biyoxidhka maalintaana waa la yargelifay qoladii biyoxidhka, ragna waa ku dhinteen. Dagaaladu noocyadaasi ay u socdeen anigu intii aan ka warhayay. Waxaa xusid mudan dagaalkii Sharmaarka oo meesha Sharmaarka la yidhaho intay imika magaalada Hargeysa dhinaca ciidan koonfureed kaga beegan inay ciidamo xoog badan oo tawaangi iyo tignika badan wata ay soo weerareen. Waan joogay maalintaa, ciidan la xadlay oo xoog badan buu ahaa. Halka xaggan ciidankeenna waxaa joogay ciidan markaa aabba koodbuur iyo wax loo bixiyeyo oon koodbuurkan ahayn. Waxaa dhacay halkaa ciidamahaas goor duhura ayay soo galeen halkaa Sharmaarka oo ciidankeenu difaac kaga jiray. Ciidankii Sayid Cali Barkhad, Sayid Cali oo ninka dee faraxsan see la yidhaaho, dee markaa madax u ahaa, Barkhadna waa ciidamadii hore iyaguna aasanam. Waxaa kaloo jiray ciidan markaa koodbuur loo yar bixiyey, laakiin koodbuurkan weyn ee marka dambe ciidamada la isu geeyey aan ahayn oo guuto koodbuura la odhan jiray, waa aabba haystay 20-aad waxaa filayaa inay beriga ay joogto. Ciidankaasi ciidan xoog badan buu ahaa, ciidamadu way ka warhayeen, waa loo aamusa, way soo socdeen, waxay soo shirribaanba oo jantii xumaa soo garaacaan. Markay soo dhowaadeen ayaa ciidanka bariga u xiga markaa aabba hogaaminayay ayaa yidhi kelmad dee la wada maqlay oo yidhi sida arag iyo neelaha iskugu yaaca. Ciidamadii argagax baa ku dhacay, taangi hore u soo runqaasadana waxaa lagu dhuftay dee anti taangigii, isna halkaas ku baktiyey. Maalintaa waxaa laga qabsaday dhowr gaari, taangigaana meeshii kaga tegey. Waxaa laga qabsaday iyagu laba gaari oo tekniko wanaagsan oo shilka iyo brown iyo inay ahaayeen baan umaleynaya. Maalinta waa laga qabsaday, rag badanna meesha way kaga dhinteen oo xoog leh. Anigu maalinta waxaan soo dultaagay nin dhaawaca oo dhaawacii faqashta ka mid ah. Ninkaas wuxuu ila ekaaday nin halkan aan isku xaafad ahayn oo markii dambena ka mid ahaa ciidamadii koofiyad casta. Warkiisana la yar maqlayo dadkii dee jaarkii iyo macruufkii ay ahaayeen markii xaaladdu iseer bedeshay. Runtii warar aan wanaagsanayn laga soo sheegay ayuu ahaa. Dabeedna ninkii oo markaa dhaawaca waan isul taagay, waxaan u dhiibay weysadii oo xoga yaro biyay igu jiray ayaan ka warabay. Laba nin oo kale oo markaa dul taagnaana waxaan rabay ninkan waan garanayaa iskaga taga. Weysadii baan dhigay, markay iga tegeen baan ku wari waa hebel blower saasuu isagoo wuxuu anigu maahiin ninkaad sheegayso war meed hebel ahayn mee maahi. Waxaan hayaa Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe, meed garanay anigu markaa horta waxaan u haystaa inuu isagii yahay, laakiin warka yara dee ka soo yarbaxay awgiyuu ku dhuumanayo. Joodna dhowr goor baan ku yar celceliyey war Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe ahay. Adigu wuxuu ii sheegay markaa wuxuu yidhi meehi qorigaaga mee baan isla waxaan siri meelahaan umalaa ku xasiyey oo dee ku tuuray meel yaroo musiix noocaas wuxuu darawal baan ahaa qoriga maan sida
jabina gaariga in dhaawac ururinay ayaa noogu yimi meeshii. Isagoo dhaawacaynii gurguraya ayaan ku yidhi qaada kanna waa dhaawacaynii, gaarigii waa la saaray, waa lala dhaqaaqay, isagoo dhaawacaynii saaran. Adigu inaan hablihii la joogayn ciidamada inaan ka mid a ayaa marka qoro jable ay marayaan ayay u sheegtay mid kaloo dhaawaca, oo inantaasi way fahamsanayd inaanu ninkani hayn ciidankeennii dhaawaca. Jabina waxay ku tiri hebelow, ninkani coactive ma ahay, dhaawacaynii waa dhaawacii faqiska, isagana meelahana caloosha wax filiir iyo wax kaga dhacay mooyaane, wax yaroo adimoodo irbadiye inay mudday ayaa halkaa caloosha, waan arkay kaa dhaawaciisa waan aaday. Isagoo saa u jiifo buu cunaa qabtay sidiibuu ku uu naftay kaga saaray. Jabina qori jable bay meydkiisii ay ku tuureen baan maqlay. Adigu casirkiiba haddana faqash kale oo halkaa dhinaca ka gashay wadada cadshid gooyn ka gashay oo iyaduna laba taangi wadatay iyo ciidan xoog leh technical ayaa la yidhi ku dhaqaaqoona lagu dalbaday, iyaguna way soo galeen casirkiiba. Iyagiina waxaa lagala haray baabuur technical ah ayaa laga haray, waana la iska difaacay. Ilaahay markaa nasrigiisa ciidanka meesha ku jiray ee anigu ka warhayay waxay technica haystaan iyo tabartoodaba iyo meesha waxa technica timi iyo sida ilaahay u jabiyo, waa nasir ilaahay baa guul ilaahay bixinayo, lama odhan karo wax kaloo lagu jabiyey. De waxaqu dirirka iyo dagaalkaa loo samreeye aan laga baqan ayuun bay ahayd guusha intaa leeg waxa keenay. Adugu galabtii baan tegey salaxli halkii dhaawaca, dhaawacii baan dhex maray oo anoo ma ninkii raadinay, waa ninkii caanka ahay dhaawac ahay halkaa masigta kaga taal, dhaawacani warka wuu hayo oo laysuuda sheegay waa qoqosla. Cabdiraxmaan, ma ninkii faqash kaabada raadinaysa? Yaa idinku yidhi faqash buu ahaa? Waa ruu aantii la sheegay ninkii cunaa la qabtay ee heblaaya sheegtay ee lagu ridayin halkaa qori jable. Ilaahay aabbikoona waan cadhooda kii cunaa qabtay maa yidhi mee markaas, isaguna waxba kamuu dambeyn, waxba kamuu dambeyn. Horta kaasi dhacday ahayd dagaalada la xus karo adag ee ka dhacay jiidii aan joogay. Waxaa kaloo iyadana dhacday maalin kale oo ninka jaamacyare la yidhaah oo qeyb saddexaad rag badan baa soo xukumay intaan garanayo. Axmed xasan ninkii janankii muxuu ahaa mariniska loo magacaabay malaa ugu horreeyey baan malanaya, yeen cid ka horreysa maho. Ninkaasi mar buu taliyaha qeyb saddexaad ahaa inuu oday, mar buu ahaa taliyaha maxamed maxamed oday qeyb saddexaad. Ninka qalinan la yidhaah isna wuu ahaan jiray oo isagu xilliyadii u dambeysay aydhanaan buu yimi. Aabbana intaa maruu aabbaan dowlaha iyo maruu guuto xukumayba, allah unaxariista aabba, ninka ugu weynna wuu ahaa, ninka dagaal gelin jiray. Anu waxaan isiri malaa aabba waxa weeyaan qofkii asaname ugu da-da weynaa haddana dagaalgeliyaha uu ahaa. Runtii ma garanayo cid ka daaweynoo xilligaa taariikhdiisana bal mar baynu haddii la yidhaah anigu intaan ka hayo iyo inta rag kale ka hayeenba ayaynu sheegi doonaa. Ninkaa jaamacyara wuxuu soo jeediyey may jaamacyara la odhan jiray oo wuxuu ahaa halkan saadka qeybtii lixilaatana ayuu haysan jiray. Fikrad buu soo jeediyey, wuxuu yidhi ardaa walba dee rijaal qaraaba waxay ku dhisnaayeen ardaa walba 200 oo inan oo qoryahoodii sita iyo raashinkoodi iyo taakulantoodii wata waa inuu keenaa. Markaa 8 ardaa buu dee reerkan uu la hadlaya uu ka koobnaa, reerihii waaba ficiltameenoo waa la yaacay oo la soo abaabulo rag tiraduu sheegay soo dhammaystira, rag ka yareeya iyo rag ka badiyeba way yeelato meeshii ciidamo badan oo ceeriyoona
ayaa yimid, qoryahoodu way sitaan, raashinkii bay sitaan, sankor, waxay wataan ari, geel ayay wataan. Maalin soo baxday ardaaga sagaalaad, qolooyinkii aan ardaayada ahayn ee meesha hore u sii joogay, markuu ardaa soo dhaco macaa geeliisa watuu qalanayo, dee waxay noqdeen ardaaga sagaalaad cid u maqan oo xaggaa ugu maqan hawd ma jirtee, dee ardaa walba waa kan wixii si soo wadanaya. Marka waa una martii jirnay oo kolba ardaaga yimaada dhalinyaraa uu yimo ciidanna uu keeno ari iyo geelna uu wataa iyo raashin iyo wax ayaanu martii jirtay. War maxay ahaydeen ardaagii sagaalaad, marka qoladana sideed bay ahaayeen. Ninka aadan Gris la yiraahdo isna cajirado duuduubay, isagu oo dee xagga sacuudiga dee meelaha yar gaari jiray isaan filayo, isna wuxuu keenay kabihii qadhahaaya wuu wanaagsanaa oo ciidaa ka badan ayuu keeno ciidamadii dhammaan loo wada qaybiyey. ciidanku wuxuu soo degay halkan hore ilaa iyo dee halkan masaajidka la yidhaah ee imika harkay soo muuqata meesha yaree loo dadku tagtagaan waxaa la yidhaah isha gob kale waxaa ku jiray sahankooda u horreeya halkaa faqashta, marna soo geli jiray marna iskaga maqnaan jirayba. Yacni ciidanku wuxuu kulaalayuu airbotka cawskiioo dee noqday qofka qarinaya loo maal xoolo daaqina geelashi way maqleen oo iyaguna u yimaadeen meesha waxaa geel jooga ee cawska ciidanka hortiisa weliba daaqaya. Waad yaabisa kilibkaas uu duubay kaa geela iyo aadan Gris baaba duuban filaya iyo ciidanku barta joogay uu ku jiraa dee media waa laga heli karaa. Dabeedna fuqashna shoo way tashatay bahal ciidan oo xoog badan oo tawaangi iyo tekniko iyo madaafiic iyo wax walba wato dhammaystiran ayaa goortu hura ciidankii soo weeraray. Horta ciidamadii gaas dhugulaha ee halkaa dhexda weliba kuwii ugu xoogga ugu tirada badnaa ragna waa laga laayay. Ciidankiina markii dambe markay shantii iyo waxoogaa ay marayso ayaa ciidanku dhex mari doonaa. Ciidamadii SNM dhinaca iyagu waxay joogeen bariga, ciidanna halkaa dhinaca yare Lafyoro Toon buur yaro xaggaa ka xigta buurtay xaggaa shishe iyaguna ka xigeen dhinaca galbeed. Laakiin jiidii dhexe oo badnaa ciidamadii ardaayadee la keenay ayaa iyaguna intan dhexe ku jiray. Maalintaa waxaan wada soconnay aniga aabo Allaahu naxariiste iyo nin koloon waalano Amiin taar aan shabeemka ku maqan halkan Mareyka jiibaan wada saareen intayada iyo rag kaleba. Dabeedna markaanu soo dhaadhacnay dagaalkuna weli aanu bilaabmin ayaa ku yaroo isna ina daahiro madaaficdii dee ciidankii halkan soo galay. Marka waxay soo bilaabeen madaafiic iyo jantiix bay soo karkaraacayeen oo halkan isna geel yaroon lahayn duubaya oo dhinacan naag maraya jantiixna hareeraha kaga dhacdhacay ayuu aab arko wuxuu yihi baljoojiya labadayadu buu yihi la hadlay Amiin. Amiin buu yihi tago Amiin wuu maqli waa ku celceliyey anuu yihi tag oo inankan la kaxee ka dhex saar madaaficda anna waan ka yar aamusa aabba intuu daaqadii iska furo halkaasu kale soo istaagay rasiir maanaa dega. Markaasa ay noqoteen aan ugu dego oo aan yarkii la dhaafiyo sanaag yar kala rido aabba iyo Amiinna waxay galeen jiidii hore dee difaacii hore ee dagaalka. Anna inta meeshii yareed kala riibaan soo noqday Lafyoro dhinacanaan ku soo beegmay intan hore waa meel ciidan degaya markaa maan arag, laakiin lafteer markaan koray baan ugu tagay ciidan degan oo ciidamadeenniya oo hoobiyaala haysta nin calgaab la yidhaah baa ka mid ahaa. Ku yaroo kaloo ina daahiro ifsalonitro ninkaan warka hore ku sheegay isna meeshu joogo halkaasaan ugu tagay. Markaa gaari ana tiray iyo beebe ciidanku leeyahay iyo in kaloo ciidana meesha joogay
adigu shantii ayaan ku qiyaasay iyo waxoogaa weliba ayay dhex mareen ciidankii dhexeeyn jirkaas dhuguleyaashi ahaa qaarna way ka jiireen tuu intaasuu taagay shan taangi way bannaysteen aligaabkaan ku sheegayo hubiyaha yar ayaa ku ruriday marka ay kolonyada ahaayeen meesha marayay ayuu hubiyihii ku rido wareegiyo horta wax ay ku dhacday gaari ay ku dhacdeena maan arag kala bay noqoto caadi madoobaato waxay noo dhaafeen xaggii dhabarkayga sharmaarka meesha la yidhaaha ee dagaalka hore ka dhacay oonu dee anagu markaa aanu xaggan usoo dhaafnay dhinaca waqooyi ayay tegeen ciidanka halkaa kolonyaysayna madaafiicda iyo tignikada halkaas waxaan ka eegayay bahashaa buurtaayar oo saasii noogu hooseeyey markii marayeen galanimadii tiradooda ma leelmaysid halkii baa la tegey sharmaarkay tegeen sharmaarkana waxaa la sheegay dadkii meesha deganaa in shan iyo soddon gaadiida oo tignika iyo ciidana inay iyaguna taa u barkhadiyo xaggaa ka soo baxeenoo ay halkaa yimaadeen beder wanaag iyo intay halkaas soo mareen ay ugu yimaadeen labada ciidan halkaa ku kulmaan kanaanu la yaabeenayna marka layidhi shan iyo soddon kale xaggaa ka yimi waa la yaabay markaa habeenkii waa la tashaday dabeedna habeenkii markii la tashanayay wax badan baa la isuga weydiiyey tashigaa waxaan ka xasuustaa tala aabo uu yidhi kumaan jirin anugu meesha laakiin marna daaqad yar baan taagnaa marna waan iskaga dhaqaaqay laakiin warku dee taladu markii lasoo dardareeray ayaan maqlay anugu inuu aabo yidhi dagaalku waa khiyaamo waxaan dagaalka laydhaa waa khiyaamagu anigu waxaan galay dagaalkii labaad adduunka kii afar iyo lixdankii kii toddoba iyo toddobaatankii kanoon maanta taaganay ciidanka halkan maray waynu ognay shan iyo soddon kaloo ciidan oo tignikoodu wataana wuu yimaadeen maalin la ysa sahansaday barqin lama weerari karo markaynu ciidankaynu kenyay caddada caddana way ahayd sagaalka habeennimo nimankaa aan weerarno saddex meelood oo walba noocaas ah ha laga galo oo subanadoodii waxay sitaan oo darawal adigu ha la galo tignikadoodiiyo waxooda wax la gubayo wax lagu murmoba ha noqoto taasuun baynu nimankaa aynu ku waabeyn karnaa jamacayrina wuxuu yidhi dhinacan waxay nooga horumeen inay gurmad qoladii tobnaad ee dhinac naga xigtay gurmad baa inooga imanaya iyo ciidankeenan iyo waxaa waynu loo bereeraya subaxnimada horta tiyaaba may noqona taas taaceere noqotay waana noqotay subaxnimo in la weeraro goortee barqna de ciidanka ad ogtay halkaa jooga ciidankeennii maalintaa khasaara gaadhay aan isiri malaa dhowr iyo toban ayaa ka dhintay jamac yarahan iyo lix ninoo ilaalinayayna dhinac baabay u godoomeenba casarkii baa lasoo qaaday oo ninkii jacayr ee taliye ahaa casarkii baa lasoo helay qoladi tobnaadna gaari tooto biitana ayaa noogu yimi waxaan filayay malaa gaarigaas inuu doonaba jacayra iyo ciidan raacay oo lasoo qaaday dabeedna waxaa la degay toban waa laga soo baxoy waxaa la degay halka la yidhaahay hunduli ayaa la ciidankeyni degay hunduli gurmid fara badan oo dadkii hawdka oo waddada caddayd habeenka waxaan is yidhi waddada cad leerkeedu mar qura ilaa iyo waagi beriyay waxaa soo leerun baa soo socday midba wuxuu sidaba mid shidaal yar sida mid wax kale sida mid ciidan sida midba wuxuu sidaba qaar iskoodu socdo dee isla soo ega meesha mar qura leerkaasi ilaa intii waagu beriyay ismuu taagin wax ciidan oo wada socdana waxaa jiray ciidanka towfiiq oo iyaguna ka soo baxay tababar markaa oo boqol iyo konton ahaa ciidankaasina wuu yimi adigu meeshii ciidamo fara badan ayaa iskugu yimi snmt maqmaqneyd iyo
nin kastaba meel kastaa ku maqnaaday isna weyn. ciidan xoogaa iskugu yimi inay iyaguna waxay soo degeen toontii ciidankeenu ka baxay, toon bay degan yihiin. Dadna waa sahan baa loo diray, waa la soo ogaaday dee inay halkaa degan yihiin. Subaxnimadii salaadii baa loo tashaday in la yidhaahdo asalaamu calaykum. Salaad horaa lagu soo kaco, salaad horunba iyagina maba joogaanba. Markaanu nimi malaa shantii waxoogaa wax faqasho meeshii joogaaba ma jiraan. ciidankeennu iyo yaaban unu leenahay war xagee qabteen, wanu fajaxsanay harmeeyayna meelaha kale inoogu kala baxay ayuun baanu maqlay gariir habaas weyn uu bahal gariir ka dhacay. Magaasaan waa kuwa halkaasay u kaceen. Adigu habaas weyntii ciidankii joogay ee tobnaad dee wixii ciidan ahaay oo isxambaarsanaa oo halkaa wada maray ciidan dee sida lagu waabiya ay adag tahay meeshu way qabsadeen. Halkanna waxaa ka gurmaday ciidan ayaa markaan gariirkii maqnay laba gaari iyo saddex waa haymin waxbaa dhaqaaqay oo la yidhi waa kuwa daalaha ku dhuftay bal hadaba idina ka gaara. Baabuurta dhaqaaqada waxaa ku jiray ninkii maxamed macalin ee jeelka Mandheere nagula jiri jiray maxamed macalin ee geydhaha noo soo guri jiray. Marka dambena aan soo lagayn jirnay laarkiis ninkaasaa raacay gurmadka allah unaxariisto goobta ku dhintay maxamed macalin halkaasay ahayd habaas weyn. Waxaa kaloon maqlay rag dhowr iyo labaatan qof ay ka dhinteen ciidankii tobnaad halkaa deegana khasaaro intaa ka badani uu gaaray, laakiin inay meeshii qabsadeen bay noqotay. Taktik iyo khidada ku dagaalamayeen nimankaas waxay ahayd inay ciidamada midba mar ay madaxa jabiyaan oo burburiyaan, dabeedna iyadoo haddana loo diyaar garoobay oo laisleeyay mar kale ha lagu kiciyo oo saddexaad iyo tobnaad badda ay wada diyaar garoobayaan. Oo ayuun baaba ay ka hilacday meesha Sheekh Moole la yidhaah dhinacii galbeedka ciidamadii afraad afraadoo markaa deeyadu waxay xaggan bay soogeysa soo gurmaabay qiyaastii islaada tii islahayd soo gurmo xaggaa waxbaa ka dhacaya ayaa iyadii la yidhi asalaamu calaykum salaad hore waa khiyaamate anigu saan u arko qorshaha dagaalka iyo bilaanka. Kuwana way diyaar garoobayaanuna iyaguna m xaggaa gurmada caqligooda kuma jirto. Dabeedna ciidankaana way la kaceen dee lafta faraweynayo waxaabay soo taabteen meelo xadka agtiisiya. Dabeedna waxaan xasuustaa maalin annagoo halkii joogjoogna maxay ahayd toon oo iska farfadhina ayaa nin xasan cabdilaqlaq odhan jiro gaari sabaxa odhan jiro ciidanka oo dhinacan ku maqnaa galbeedka ayuun baa galab noo yimi. Warkii uu ninkaasi ku waramay waanu yaabnay. Dee waxaan warkana uu hayaa isagu in xaggii xadka iyo arligii xaggaa lagu dhowaaday oo dhinacan ku soo maqnaa. Markaa dabeedna wuxuu nagu yidhi haryaarhe ma iska fafadhidaan oo daxa kanu qabanaa har waa la qabsay dalkii xadkii bay joogtaa nimankii faqashka xadkeedu xadkii xaggan xadkii galbeed way haysataa ana waxaad ku hadlaysaa abuu ku dhaaranayaaba wallaye bille xaggaasaan ka soo wareego meela dusha sare xadka xadkaba maan soo marin oo maxaa dhacay dafaqashdii baa joogta adigu iswarwareysiyo. Dabeedna halkaana maalinta ciidan saddexaad tiradoodii mahay laakiin talo adigu xoogaa bay ahaayeen ciidan door oo ciidanka saddexaada oo iyaguna tignikadoodii waxoodii wata ayaa baxay ciidankii tobnaadna uu raacay ciidankii afraad oo dee isaguna is-abaabulay ayaa isu wada tegey. Faqashtii markaa waxay iskugu soo noqotay halka Sheekh Moole la yidhaah ayay fadhidaa. Halkaa weerar xoog weyn baa ka dhacay nimankii faqashka ahaa
waxay soo socdaan ay kulba meel soo maraanba maalinta 10 baa loo dhigay toos baa loogu muquriyay meesha dibna way soo noqonayaan markay quusteen ay dib ugu soo noqdeen dee magaalada Hargeysa maalinta waa la soo barqsibiyay awoodii SPD-yana way 10 baa loogu soo dhigay buug baan maalinta qaaday buug weyn oo ay ku soo sawireen maam ayaan helo maam aan eegay waxay ku qoreen wajaale iyo waxay ku qorteen qalinbiire sidaasoo maamka iyo saa u sawiraya qalinbiirey mariyey waxay xaggan ka soo xigana waxay marsadeen qalinbeensal oo ilaa 29 ilaa iyo xadkoo dhan yacni waxaan sinimalaa waxa weeye qorshahoodii dagaal ka ay mariyeen qalinbiiraha waxay uga jeedeen markay dee halkaa lafta farowen iyo meelaha gaadheen inay haasta inay haystaan bay u qiyaaseen oo qalinbiiru saa u mariyey inta kalena qalinbeensal baa hagay marka qorshayaashu horta runtii dagaalada ka dhacay anigu waa intii aan taagnaad intani in joogjoogi ee aaggan aan joogi ee agaarkiis ka dhacay laakiin jiidaha kalena sidaa si lamid ah ayuunbuu dagaaladu runtii ugu dhacayeen fuqustuna way isku dayday in badan inay dib u qabsato ay magaalada ka soo baxdo ilaa magaalooyinka baa lagu daboolay ay ka soo baxaan way isku dayeen waxaa kaloo jirtay dhacday yaroo diyaaraddii shabeellid ahayd halkan ku dhacday maxay ahayd hundulli agteeda diyaarada ayarna iyada lafteedu qisadeeda lahay anigu waxaan taaganaa dhimbriyaale diyaaradda oo fayow ayaan arkay oon eegay oo dhinacaan Hargeysa ka soo socota anoo saa u eegaya baan arkay qiiq haddana ka baxaya dabadna diyaaraddii oo caankaaloo baal dhinac ololaya way dhacdo gaarigaan kuu sheegayay Cabdixasan Lalaq oo isna ag taagnaa oo eegayoon tusay ayaa gaariga aan fuullo si xawli aan ku soo dhaqaaqay adoo halay ku soo dhacay diyaaraddu oon isoo dul taagnay gaari yaroo kaloo Toyota oo ciidamadii meesha joogay ayaa wax gaadiidan annaga nooga soo horreeyay iyo dadkii dee agagaarka meesha meelahan joogjoogay dadkii meesha horta ku jiray wax dee jirood way isku ridqameen ololkii iyo marka shidaalkeedii waxay ku gubato wax qof lagu tilmaami karo maanan arag anigu maan arag dee lamana sheegin laakiin gacan intaas oo fayow ayaan arkay oon xitaa guban ayaan anigu arkay waxaa kaloo arkay sawir laba hablood oo yaryar oo la siri ID 20 oo sidaa u fadhiyo isa sawiray gacantii halkan taalaana ay u eegtay gacantan inantii sawirkeedii xina yareeriya waxna way marsanayd allahu naxariista dabadna sawirkii baan eegaa marna waxaan eegaa gacanta oo kan sawirkaiyo waxaan isu eegaya gacanta sidaan sidaa u lahaa dadkii ka soo yaacay dhibiryaale soo yaacay iyo dadkii meelaha fufa ka soo yaacay baa meesha yimi horta gacantii waa laga hor qaaday sidaan u eegayeen kun la baashu eegay qisada waxaan uga jeedaa adduun lacageed baa laga helay oo rag baa ka helay dadkii dee ciidamada ka mid ahaa iyo qaar kaleba sidaan taariikhda ku hayo adduunkan lacageed ninkii isiri dhaqasho ka day umay suurogelin weliba dhib baa ka gaadhay ninkii laakiin aan dhaqasho ka dayn dee asxaabtiisa kariya ciidamada la cunaa isagu waa ka fayow waana mid jirta nin baana arrintaa dhammaanteed wada haya adduunkii lacageeda laga helay haa lacagaan yareen baa laga helay dabadna raggii helay
nimba halkuu maray iyo sida xaaladiisu noqotay kuwii dhaqashada ka dayay mayn wax allaaliyo wax uga hirgalay dhaqashadoodii dhibaato ka gaadhay mooyaane may jirin intii laakiin asxaabtoodu la cuncuntay een dhaqasho ka dayayn iyagu way fayowyi kuwii kale xaalad adag bay galeen wax ku dhinta iyo wax ku waasha iyo wax ku lumo way yeesheen marka qisadana intaas baan uga jeeda oo dee adduun markaa ma garanaysa xaalana inuu qof waliba dee ilaahay eeganayo weliba nin baa si fiican u haya isagana inaan idin keeno oo calaa shaqsi wixii ku dhacay calaa shaqsi wixii ku dhacay ka warramaya waa arrin dee guud ahaan ummadda islaamka iyo dadka dhegaysanaya islaama wax ugu filan waa arrin mucjisala bahayd runtii sida ilaahay u dabagalay wixii halkaa wax ka qaatay intii laakiin asxaabtooda la cuntay dadka wax ka siisay iyagu waa okay dhacdadaasina dhacdadaasi ahayd intii dambe wax leedii dambe anigu waxaan joogay dhammaadkiisii camber waqo 90 halkaasaan joogay ilaa 91kiina waa markan ay noqon doonto in gudaha la soo galo waxaa kaloo u sheegaya qisooyinkanaan ka sheekaynay rag ka midi sida taliyihii ku-xigeenkii jeelka madheera uu ila soo xiriiray warbixintiisii hadalkiisi waan hayaa hadhowna in lala xiriiro mar dambe oo isaguna halkan uu ka dhiibto dee wixii waruu ogyahay taana waan arkay waxaa kaloona arkay nin yaroo yidhi xilligii madheere la idinka jibinayay waxaan ahaa 8 jir ayuu yidhi eryars ninkaasi habeen baan ahaydo meel baan bunki ku yar wada cabnay wuxuu iga sheekeeyey arfaanjarka iyo xaaladdu maray markii laga qaxay magaalada magaalooyinka arfaanjarku ninkaa yari maray waxa weeye dee iyaduna taariikh cajiiba marka annagu waxaan soo gaadhsiinaa 1990 8 jirada iyo 5 jirada iyo 6 jiraduna mid waliba ha yimaado wixii joogaa oo isaguna halkuu maray aan iyaga dhegaysanno wixii ka dambeeyay daawadayaal waxaan naga xusuusinaya inaan idiin keenayno oon mar kale idiin wareysan doonno taliye xigeenkii jeelka madheere markuu cabdiraxmaan daahir caynaashe ku jiray waa ninkii ahaa yidhi sidigaa waan afuufayaa laakiin ma garanaya xilli dambeoolaad ka furi doono shariif baa la yidhaahdaa cabdiraxmaan buu la soo xidhiidhay annana waan rajeynaynaa inaynu isna waraysi haddii alla yidhaahdo idinka qaadno dhanka kale waayo joog insha allahu qof kasta sidiisa waan dhammaystiraynaa taasaan oballana inta barnaamijka mid lamid a ku kulmi doonno waa aniga iyo sayid buraale iyo cabdirasaaq fi amaanillah.